مسؤولين تهي أدى شقالها دولة سوالي لان أوزيد الدرق لنيا حولها شقو انت بدن قرن كو قابسين إيا سرسمي أسوها فمري انتحا لقا قاضي شقالة أسوب أدوالينا كواسو قيب كان نقون دونا شقالها هي أدى شقالها دولة برامج كان أوها ميت حانسو هاي سمر كان مسؤولين تهي أدى شقاله مدبسي وين أقو فوقنا عين أي حامد لقو دي رقلني قليلا يدي يسيدو كلا حرف الليدا انت بدن حامونو قبي إني قيب كان نقضان شقالها دولة دي سمر كان أقو صوبحان عقون تا إي حرف دا عيليهين سماشا يوكا بحضو نية تبكي أيك قاضي jirin inta badan in dabar taabasho iyo sidoo kale jecelaysi lagaga xigteystay isla markaana lagaga hor qaado shaqooyinka ay waqtiga galiyaan imtixaanka ay u galaan waana markii ugu horeysay sanadihii laga soo gudbay mas'uuliyiinta ay adda shaqaaluhu soo bandhigaan imtixaan si cadaalad looga qaadayo xirfadleyda marka laga yimaado qalinleyda aqoonta ku gala waxaanay tani sababtay in ninka badan 200 oo ka mid ah xirfadleyda dhanka darawalnimadu ay soo xareeyaan araajidooda la xidhiidha buuxinta boosaskan bannaanaaday kadib markii mas'uuliyiintu ay ku baahiyeen xayeysiiska 6 boos oo ka bannaanaaday gaadid cusub ay adda shaqaalaha ku wareejiyeen mas'uuliyiinta iyo sidoo kale maamulka baanka adduunka kadib markii mas'uuliyiinta ay adda shaqaalaha dowladdu ku baahiyeen warbaahinta dowladda buuxinta jagooyinka darawalnimo oo ka bannaanaaday gaadid cusub oo baanka adduunka ugu deeqay hay'adda shaqaalaha dowladda kuwaas oo kaga howlgeli doonto barnaamijka madax taabashada oo isaguna ah mid dhinac socda imtixaanaadka ay mas'uuliyiintan wadaan imtixaankan oo ay qaadeen macalimiinka kala socda wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale taliska ciidanka taraafikada Soomaaliland ayaa shaqo xoogan kadib gunaanadkiisa la soo dhajiyay 6 qof ee ku guuleystay buuxinta boosaskii bannaana waxna hadal kala duwan halka ka jeediyay qayb ka mid ah macallimiinta imtixaanka qaadaysay iyo sidoo kale saraakiilka tirsanay adda shaqaalaha oo dhamaantood hoosta ka xariiqay ahamiyadda shaqadoonka u leedahay in lagu kala saaro nidaamkan cadaaladda ku salaysan waxa la doonayaa inuu u qaadno si cadaalad ah insha Allah Allah inuu wafajiyo khayrka diya intii nasiib siiyo goor cunaha ku xamanina oo ku caayina oo ku fadhiixadinina oo hebel baa loo xidhay hawrinina oo hunhunida inuu naqanayo hunhunida inaga daaya intii calaf kulli hunhuna way helaysaa annana daacadnima aanu idinkaga qaadayna sidaa iskugu kalsoonaada bismillaahi raxmaan raxiim waxaan la yeelinayaa imtixaankii laga qaaday darawaliinta ee ku soo socotay muddo darawaliintaasoo ahaa darawaliin hore horo wada ahayd lana kala reebay sida loo kala reebayna waxa weeyaan dhowr baa la qaaday imtixaan oo kala duwan isla markaa waxaan natiijada waxaan loo suurto geliyay taa guddoomiyaha shaqaalaha markii ugu horreysay ahayd shaqaaluhu imtixaan noocaan aan u qaadno inoo soo gudbiso oo si cadaalad u dhaca oon aadna ugu mahadcelino guddoomiyaha shaqaalaha agaasimaha guud darawalinta loo qaadanayo gaadiidkan aad arkaysaan ayaan imtixaan loo wajiyay ka qaadnay kadib intii soo baxday waa la soo dhajiyey natiijadii maanta aadna waan ugu mahadcelina hay-ad shaqaalaha sida cadaaladdu ku dhigan tahay ay imtixaanka u qaaday ay hawsha noola waday sidii caadadu ahaydna uu ku hogaaminayay guddoomiyaha shaqaalaha cadaalad in dadku wax ku qaybsadaan oo shaqada lagu kala helo oo lagu kala guuleysto oo nagu hogaaminayay ayaa tii soo socotay unbay tan la mid tahay sharbaake axmed maxamed geela dacar gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo khudbada kala duwan ka jeediyey goobtii lagu qaaday imtixaanka iyo sidoo kale goobtii lagu soo dhajiyey ayaa si guud u dulmaray ahmiyadda gaaraaneed ee hay-adda shaqaalaha dowladda u leedahay hirgelinta barnaamijyada imtixaanaadka ee ku salaysan nidaamka cadaaladda iyo sida dhankooda mar kale uga go'an tahay inay dhexda u sii geejistaan ee shacbiga kusoo dhiiradaan qayb ka noqoshaha shaqaalaha dowladda iyagoo ku soo baxaya aqoontooda iyo xirfadooda waxaan ka dhici doonaa wejigii koowaad ee imtixaanka markaynu ku noqono wasaaradda howlaha guudna calaamadihii iyo traffic signs-kii iyo wixii iyagu ugu qorsheeyay inuu imtixaan ku dhici karo dhan baa u yaala halkana imtixaanka wejigiisii koowaad bay ku qaadayaan waxaan rajaynayaa insha allahu isla maantaba inuu ku dhammaado oo inoo dhammaystirmo isla ilaa fiidko kale aan soo saarno guuleystayaasha insha allah waxaanu idin ku qalbi adkaynayaa nimankaas shaqadooda way u madax bannaan yihiin nabadgelyada wadooyinka iyo howlaha guud bay ka socdaan waxaan halkaa bannaanka idiin keenay aan si furan tartanka uga dhignay ooba laga yaabay in darawallada ama arrimaha ninba si u qaadan jiray waxaan ugu talagalay in u baahineen intii naaseys ugu soo hadhay waxa weeye inaan doonaynay in si nidaam wanaagsan aad ku kala baxdaan haddii aad laydhaa dhammaadkayga dhammaystirkayga aynu marayno sidii saraakiisha hore iyo mas-uuliyiinta kala duwan baay xuseen maanta waa dhammaadka shaqooyinka loo tartamo qaybtoodii ugu dambeysay oo aa in loo tartamo xataa xirfadlayaasha waxaynu muddooyinkii u dambeeyey ku jirnay tartanka loo galo qaliinleyda maantana waxaynu qaadnay tartanka loo galayo xirfadlayaasha
waxaan ugu talagalnay insha Allah ta'ala wax walba gacantayna adeed soo gala inaana dhumasho iyo qarsoodi iyo gaar qorashaan in noqono qaranka inuu dhex dhigno wixaynu kolba helno si calolsan oo niyad sanaynu qarankeenu ku tartamo wadooyinka u dambeeyay qalin leeydaaba awooda la saaray maantana waxaynu maraynaa dhameystirka tartankii cadaaladda oo ay in xirfadlayaashina loo tartamo guudaan maanta hay'adda shaqaalaha ma guuleysanay qaranka Soomaaliland baa wada guuleystay shaqooyinka inta badan boqolalka mid ah shaqadoonka Soomaaliland ay adani ka qaado ayaa marba marka ka dambeysay soo taraysa taasoo kor u qaaday dhirinaanta shacabiga iyo sidoo kale aqoonyahanka tirada badan ee sanadba sanadka ka dambeeyay ka qalin jabinaya jaamacadaha dalka waana ifafaale horle oo muujin kara xilligan in shacabigu ku soo dhiiradaan in qalinkoodu u suurageliyo higsiga hanashadooda mustaqbal ee muddo dheer ay ku soo taamayeen وفيصل محمد آذن فيصل فيفا تيفيقا عالمي جاسو مالي كيبل مغالة درقيسة